إكرا على رأيك سودو يستأذن كريسا وهو يستأذن بنصيب ويا تمات فنانك الله فرين أي نصيب ويا تستأذن كريم مرتين كريسا وشرف مكران سكرا على رأيك دار تاي وبشي أن يدحريني وبشي قرن مدة سومال لأن إيه ما أنت لقول الله الله ليه أنا دلني دبدا وتهني سومال أنا دلني وشكت إذا ما تقرن كم إذا مرة يانا ويا مرة يان وأنا سودو نكرا على رأيك وأنا فنان دي أنا مركز كم إذا دلني دكتور يارجف تا مركز تنا ميري أو أنك الله مدرك حافظ دي وي بسم الله الرحمن الرحيم يدو أن كتشرو بشي مي بشي دلكا لقطمي قرن مديسة بشي أي نكتشرو أما كودي ده عن غطاء أما سدن كيدا أما سدن دي تمن كيدا عن غطاء أما اللي بي تمن كيدا وبال مدة ديرتان فرايو وبشي أن يدي سوى هالجني وبشي أن يدي حريني وبشي قرن مدى سومالي لان إيه ما أنت لقول الله الله ليه أنا دليني دبده وتهني بمان عيد مدى سومالي لان dina iyo badan u leeyin ba hanbaliyaan leey waan u hanbaliyeenaya waxaan ugu hanbaliyeenaya bisha may ee Soomaaliland lagu tumiyay ciidanka qaranka ciidanka biliiska ciidanka asluubta ciidanka badda iyo dhamaan ciidanka Soomaaliland waxa leey hanbaliyo high moral inta dalka u daayo bari hadii aan leeyda bari hadii aan leeyda والله سبيل من يا استاذيوكا وحين وحين حسينا مالمه ومي ومالمه قرن مدى سومالي لان ومالمه اي نقط مني ودن يدى ايو قرن مدى سومالي لان ومالين يبل انكو غالية مركا وحن لاي هدي تاي ديه يعني كان استاذيوكو كويا لو ايه هدي تاي تيرتو jumuriyadda ba iyo haday tahay reer geesaba way laga soo qayb galaa waxaynu muujinaynaa dareenkeena iyo farxadeena iyo qaranimadeena dhammaan ciidamada waxaan farayaa maanta oo kale farxad ku ciidan leh in waxaan ugu hambalyeynayaa oo kale ilanta deetiri iyo abwaaninta ma bari ku qaban doonto shay weynba ay ku taageerayaan qaranimada iyo jiritaanka Soomaaliland hambalyaan leeyahay maadaama ustadi ku yaalla deegaankeena waa inaan ummadda soo dhaweynaa gacmo furan ku soo dhaweynaa waxaan xusaynaa waa meedeenii raggan garab taagnay waa raggii dee waad garanaysaa ma maleeya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maasha allah weeye stadionka ma joogna maanta nabada iyo Soomaaliland nabada iyo meedii oo la xusayo ikra carraba meel fog nooga tibi oo markaa waxa xaafada ku dhalatay dhex taagneed in badanna joogtay fanaanadeedii ah Soomaaliland qadarida Soomaaliland jecel si fiican ugu qabanaysa ummadooda Soomaaliland Hargeysa waxay caasimadii Soomaaliland weeye waa caasimadii Geeska Afrika weeye Soomaaliland oo dhan way joogtay ciidamada qaranka meed marayaana way imanayaan waana soo dhawaynaa igra carabe waana fanaanadeedii aan markaa kubada dhalinyarada ku ciyaar jirtay markasta media waan ka hadlaa Ahmed dhaga xaafadeedii weeye insha Allah igra carabe waxa leenahay anaga oo ciidana ku eeg taagan ciyaartoydii ba ku eeg taagan odayaashii xaafadda ku eeg taagan mujaahidiintiiba ku eeg taagan oo ciidanka qaranka magaraas imika mujaahidiin noqday ku eeg taagan oo si fiican xusay meel kasta iska yimi igra calaalay ku soo dhaweeyay stadionka Hargeysa waxa weey stadion barnasib uu yaalo tamaata fanaaniinka la furin ayaa nasib u yeelatay stadionka ee Martin Kirisid waa sharaf magaraas igra calaalay dheertay fanaaniinta kale insha Allah waxa weey fanaaniinta kalena waxa weey gobolada Soomaaliland oo dhan ka imanaya igra calaalay oo dhow casuuma soo u imanayaan insha Allah waxa soo dhaweeynaana Soomaaliland guul ciidanka qaranka guul madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdiraxmaan baryanaya